وسير الدولة هو سار الدخيرات كبيرة سمار لان مدن مهدي عثمان بوري وما انت حفيز كيسا كلها اللي تلفيش كيستار ايا وحبا كما تيران كتل ما مي بيالان باسن ومالمه ودن بي لغسو شيقي مقالة بربري حرون تنقوبل كساحل اسوغون وسير الدولة هستا كحريقي انا تيرين دومها بيها سو قادي مقالة بربري وحيا بيستي اسلام اركانا يارين تاسي كهول كشي وسار الدخيرات كبيرة سمار لان حدنا اي مقالة بربري هشي بيه دي مهدي عثمان buuro arintaas ka hadliya ayaa waxa yiri wax biyo la'aan leh ma jiraan horta berbera leeyno priority-ga ugu weynba waa berbera sababtu waxa tahay in wax qudhayno dhoofinaaba gabigeenuba waa adiga adigana wax laga dhoofiyo waa berbera dad waxa qudhayno dhoofinay waxa weeyaan cusii biyo ku nool kulka hadii biyo waayaan ma dhoofayaanba leeyno inta maxjirka ku jiraan biyo u baahan yihiin markabka intay saaran yihiin waanu sii sahaynaa oo biyaanu sii siinaa kolka dawa cusub biyo ku nool oo mar qura kama maarmayaan biyaha ma aha biyo la'aan haddaba ka jirta meesha wax weeyaan beebkii ka imanayay dubaar ayaa dee oodmay oo biyuhu dee markay muddo beeb ku shaqeeyo xayaab baa ku dhalanaya xayaabkiina wuxuu isku bedelayaa shacaabi shacaabigaasina marka dambe wuxuu keenaya inuu beebkii xidho kolka waxa weeyaan markiiba waa la ila soo hadlay anaguna waa la hadlay maxay ahayd in isku duwihii gobolka isla markiiba uu ka jawaabay de waxaan muleynayaa arrinkaasi uu dhamaaday oo biyalaanimay jirina beebkaas oodmay sidoo kale wasiirka dawladda wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in deegaano kala duwan oo ku yaala Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay laga sheegay biyo la'aan ay ka sameeyeen riig biyood isla markaana ay hoos u dhacday biyo yaraanta ka jirtay dalka isagoona marka la arintaas ka hadliya ayaa waxa uu yiri bari waa adiga arkay celal badan baan ku qadnay buur ma xitaa markii imka biyo la'aanta laga sheegay isla markiiba laba celal baan ku xidhnay imkana waxaanu maxay ahayd saddex ceel baa imika ka dhammaaday qaar kale oo saduuqa maxay horumarinta Soomaaliland ina way ku jiraan hawdkaana de maantii dhowto annagii qaar dhagax dhiganeed arkisay in maxay ahayd tuulada yareedee lagu wanqalay maalinta dhowto gubar bay horta gumburo ahaa kolka maxay ahayd taana de annagii usoo dhagax dhignay.